Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshaha Ciidanka Qaranka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo koobaya Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Wasiirka Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa waxa uu ka jawaab celiyey mooshin ay soo gudbiyeen Guddiga Difaaca Baarlamaanka Soomaaliya kaa uu ku aadan ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale sheegay in tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin 24,000 isla markaana 18,000 ciidankaasi laga qalabeyn doono, kuwa oo la sheegay qaybtoodba in la geyn doono maamul goboleedyada dalka ka jira isla markaana ka qayb qaadan doona la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uuna sidoo kale wasiirku uu sheegay in ciidankaasi ay hoostagi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqon doonaan 18,000 oo shaqsi ama askara tarayada waa ka shaafinay, waa aad baan uga shaafinay. 18,000 waa ugu yaraan. Muhiimaduna ma aha 18,000-kaas inay tahay 18,000 keliya ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed wuu ka badan yahay, intaas uu ka badnaan doonaa. Tiradaasna waa tira maanta inta dadka ama hay-adaha ama dowladaha aan xiriirka la leedahay ay iyagu yidhaahdeen awood baan u leenahay inaan ka caawino. Dowladda Soomaaliya waxay haddaba bixisaa in ka badan 24,000 ciidan ah oo ciidanka federaalka mushaarkoodi. Marka taas waxay ku tusaysaa in dowladdu ay awood u leedahay in arrimaha ciidanku ay hogaamiso, gacantana ku hayso, dhaqaaladana ay bixiso. Marka taas waanu ka shaka bixinay, waanu ka shaafinay. Tan xigto labaad waa qaab dhismeedka iyo arrimaheeda ay noqonayso. Qaab dhismeedka isku dhafka ciidan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee noqon doona maxaa la oran jiray iyo ciidamada gaarka u tababaran ama kumaandoosta, intuba waa ciidamada dhismahooda lagu gudi jiro oona noqon doona ciidamo aad u wada shaqeyn doona oo dowladda federaalka hoos yimaada. Ruuhaada labaad ee ummadda Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu abuuray waxay ahayd in 18,000 keliya la rabo. Tiradii badnayd ee ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed aanan rabin inay hadda tiradeeda halkan ku cadido arrimo difaac dalka sharaf ku haysa awgeed inay been tahay. Been weeye waxba kama jiraan. Arrintaasuna waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka, weliba ragga iyo dumarka u dhaawacmay una dhimanaya habeen kasta ee difaac hore ku jira, in arrintanu ay tahay arrin xasaasi ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba iyaga iskale ahmiyadda wayna jirayaan, wayna jiri doonaan inta iyagu diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Tirada ciidanka 18,000 gaaraysa isla markaana ay qalabeynayso dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka howlgali doonaan dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira, isla markaana ay ilaalin doonaan deegaanada hadba ay geyso dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Africa Cable, Johar.